sababtoo ah marka hore aan rabaa inaan halkan ka sheego barnaamijka laga hadlayo inuu yahay barnaamij ah mooshin xildhibaaniinta dowladda federaalka ay ka keeneen dad xaqoodii la duudsiiyey oo 2004 ilaa hadda adiga 13 sano xaqoodii maqan yahay ayaa la rabaa in uu 15 jirsan inuu qabiilka la yiraahdo Wadi waxa uu ahaa aad iyo aad ba xaqooda loo duudsiiyey waa dad dega Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, siiba Soomaaliya. Marka barnaamijka aan ka hadlayno waa barnaamijkaas mushinka qofka waxa la rabaa inuu la socdo una ku sii dheeraan. Barakallahu fiikum. Halkaan waxaan ku soo dhaweynaynaa Cadaale. Shirka ulajeedadiisa waxa soo qaban qaabay beesha loo yaqaan beesha Dagoodiye ayaa soo qaban qaabisay. Qaban qaabada shirkan markaan galaynayna uma gelin beesha Dagoodiye oo kaliya. Waxaan u galnay Soomaali kasta ama qof kasta ama cid kasta Soomaali ah ee loo aqoonsan way Soomaalinimada oon anaga ka midnahay. Sababta aan u soo qaban qaabinaa waxay ahayd markay xildhibaanada ka geeyeen mooshinka ugu yaraan 100 xildhibaan ama kor u dhaafay ay ka geeyeen mooshinka ah in baarlamaanka lagu soo daro cid kasta oo ka maqan shirka, marka waxaan u qaban qaabinay taageero aan ku taageerayna mooshinkaas ay xildhibaanada geeyeen ay hor geeyeen gudoonka federaalka ee baarlamaanka federaalka. Waxaan xanuunjiyay oo maaragtay nagu qasbay inaan shirka qabano oo nagu sababay inaan shirka qabano waxay tahay laba nin oo walaalo ah oo guri ku wada nool oo hooyadood laba xabo canjeero u keentay ee mid la yiri xaq u maleed canjeeradaas miyela waa sidaas oo kale. Waa laba nin oo walaalo oo guri ku wada jirto hooyadood laba xabo canjeero u keentay, markaasaa la yiri mid xaq maleed kee kalena labada isku qaatay, marka wax dhacay maaha soo ma. Waa sidaas oo kale. Marka arintan shirkan caawa waxaan u qabanay inaan mooshinkaas ku taageerno odayaasha khayr Allah si aan u yeernina, waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay nala xoojiyaan taageerada shirkaas, taageerada mooshinkaas ay xildhibaanada ka geeyeen maaragtay beelaha laga tagay xildhibaanada aan ku lahayn mathalka ama dad u mathala aan ku lahayn oona Soomaalida ka mid ah. Haddana macnaha markii haddii la yiraahdo marka dadkii ma joogaan oo waddanka asaga ahay waxba kama joogaan, haddii la yiraahdo waa baab, laakiin ayagii oo joogo oo taagan ayaa la yiri waddanka waxba kuma leedin. Asalaamu calaykum. Kulanahay okay. Injineer Sheikh Cabdi Qaadir Sheikh Cali, aan ku soo dhaweynayna halkan Sheikh Cabdi. Warkii waxaa dhameeyay gudoomiyaha, anigu waxaan u istaagay halkan in aan taageero mooshinkii baarlamaanka wiigii hore uu ka geeyay. Taasna waxay muujinaysaa baarlamaanka inuu historical wrong u maanta saxayo, waa khalad taariikhi ah. Marka waa u hambalyeynaynaa, waayo ummadda Soomaaliyeed u dhabay wakiil ka yihiin. Haddii wax khalad ay arkaanna inay saxaan xaq bay u leeyihiin. Siduu gudoomiyaha ka dhawaajiyey, beesha Dagoodiye kale ma ahan waxa mataqaana maartii maanta iska dhex arkay wadaa baarlamaanka, laakiin waxaan mataqaanaa baarlamaanka codsanaynaa in beelaha Soomaaliya oo dhan iska dhex arkaan waxa Ingiriiska u yaqaano ownership, ama mataqaanaa in gurigaas oo ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda looga talinayo inay iska wada arkaan waa laga maarmaan. Tan kale, beesha waxay degtaa meelo fara badan sidee laga dhawaajiyey Soomaaliya, Ethiopia, Kenya. Anigaan idan la hadlayo waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, hooyaday waxay ku dhalatay magaalada Kismaayo. Marka taa waxay ku muujinaysaa taariikh, waxay ku muujinaysaa taariikhda dheer ee dadka Dagoodiye ku abtirsado in mataqaana daafaha Soomaaliyeed ay wada degaan. Marka waxaan codsanaynaa, walaalaheennu dhanka codsanaynaa in arintaas oo mataqaana wax badan soo jiitamaysay in la saxo, oo mataqaana maaragtay laga faa'iideysto maxuu chanceskan taariikhiga ah oo horteena soo socdo in baarlamaankaas beelaha ka maqan oo dhan iska arkaan. Waxa kaba dhibayso haddii baarlamaanka lagu kordhiyo
waxa kama dhibeyso laakiin waxa xalinaysaa dhibaatada ay tirsanayaan oo taariikhiga oo soo jireenka ahayd in mataqaan la saxo walaalahan isku qalbishoobadaan meeshana mataqaana ma arti talada dalka wax ay ku darsadaan ummadaha meesha ka maqan waxaan mataqaana ka faa'iideysanayaa munaasabadan inaan u hambalyeeyo dadka beesha ka tirsan oo mataqaana intaas oo dhan soo wada dadaal dheeraad ah kuwaasi ka mid yihiin uqaasha duubabka ku sugan Soomaaliya gudaheeda iyo siyaasiinta ee hormuud u yihiin professor Cabdullaahi Sheekh Cali Ibraahim iyo walaashay Zahra Cali Xasan oo runtii aniga ayda waxaan u maleynayaa sanad inaan kaga soo horreeyo waddankan oo sadameysan waddankan ku gaarnay aan qof aan si wanaagsan u aqaano mataqaana maartay ay dadaalkay soo wadeen iyo sida ugu dhabar adeegeen inay mataqa waddankii oo dhibaato ka jirta waxba ka jiraan aysan mataqaana maartay inkastoo wax la go'anay haddana mataqaana si hagaar la'aan ah waddankooda ugu shaqeynayaan okay Haaji Aamin ayaa halka ku soo dhaweynaa balay ragoodayaal mataqaana dalka taariikh dheer ku leeyahay dhinacyada fadhiya ayagaan faahfaahinta inta badan u deyn doona laakiin waxa weeye beeshaan dalka Soomaaliya way ku dulmaneeday waa lagu gafay meel baa lagaga dhacay qof taagan oo bartiisa u jeedo leedahay ma ku arkaya waa dhibaatada iska leedahay wacdaalad xumada dalka halkan maanta aan ognahay marinaysa weeye oo meel walba waraabi Ibraahim Saaib ay kaga soo duuleen waxaas arintaas kalifay waxaan isleeyahay wacdaalad xumada weeye beesha been yaqaana weeye wax qarsami kara maaha saddex dal oo waaweyn bay si toos u degaan waa dalka Soomaaliya Itoobiya Kenya waxa weeye labadan dal oo kale oo Kenya iyo Itoobiya waxay ku leeyihiin baarlamaan ay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin wasiir bay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin mataqaana agaasimiyaal bay ku leeyihiin nooc kasta oo dowlad ay ku leheed bay ku leeyihiin balse waxa nasiib darada dhacday waxa weeye kuwaas waxaa laga yaabaa anada sheegay dad si sheegay inay maamulayeen kuwa aan leen walaalihiin baa maamulaya oo mataqaana isku ehelkateen isku dhiig aad heedeen baa 15 sanadood hal maalin ummadan iyo kuwo kale oo badan oo la mid ah la soo qaadeen magacooda ma aha ummadan kiri xanada ka hadlayna awood Haaji Cali Jarmal waxaan garab taaganahay soo dhaweyneyna fikirka ay soo abaabuleen wakiilada beesha dagoodi ayagoon u doodeynin toodi kaliya ee u doodaya guud ahaan intii la xaqiray qof umbaa bilaabi lahay ama koox umbaa bilaabi lahayd fikir markuu dhalanayo ayagaa ku hormaray waa garab taaganahay xuquuqdi ay lahaayeen oo ka maqneedna insha Allah waxaan rajaynaynaa in degdeg loo helo cid alaala cid iyaka lamida oo xuquuqdeedii qabyo ku jirto na waxaan rajaynaynaa in la qabyo tiro oo dadka la simo waxa laga yaabaa in la siiraaho dadka wax waaba la siiyee waa maxay waxa maqano haddaan wax maqnaa lahayn lama hadli lahayn waxa keenay in la hadlo waxa keenay in qabyo reer ku jirto waxaan rajaynaynaa baarlamaankana waa garteen Allah ku guuleeyo dawladdana oo madaxweynuhu ugu sareeyana Allah tuso halka maslaxadu ku jirto Cabdiraxmaan Haaji Aadan halkan uga mahadcelinayaa
بيش دغودي ان ugu soo casuuntay kulankan balaadhan oo ay ugu doodayaan xuquuqda dadku ay ka maqan tahay ee muxuu ahaay u doodaya xuquuqdoodii inay u soo noqoto ma aha tooda kaliya laakiin beelaha kale ka maqan anigoo ku hadlaya magaca qoomiyadda direed iyo kan Soomaaliyeed iyo ka dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in baarlamaanka waan ugu hambalyeynayaa arrinkaas mooshinka ay ka bixiyeen in frame-kaas la iska dhaxarko oo muxuu ahaayey dadka xuquuqdoodu ka maqan tahay way asiibeen arrinka way asiibeen waanan ku taageersanahay in halka ay ka sii wadaan ayaan rajaynaynaa aan boqor waa mahadsan tahay halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa nin abtigay oo la yiraahdo Cabdi Faarax Laqanye waa idin salaamayaa dhammaan runtii waxaan ku faraxsanahay aan soo dhaweynayaa gogoshan sharafta leh ee maaragtay ay dhigeen beesha degoodiye oo ay ugu tala gashay in ay ka hadasho cadaalad darrada ay tabanayaan iyagoo weliba iyaga keliya aan hadlayne u hadlaya cid alaaliye ciddii moogtahay baarlamaanka iyo cadaalad darrada ka tabanaysa waan soo dhaweynaynaa mid kale waxaan halkan ka cadeynayaa runtii intaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaan u soo joogay qabaa'ilada badan degoodi saan ogahay way degaan gobollo badan oo ka mid ah dalka waxay degaan Itoobiya waxay degaan Kenya waa qabiil runtii jira oo Soomaaliyo haddaba arkayna dhammaan rag iyo dumar waxaan dad Soomaaliya marka xuquuqdii ay lahaayeen in ay ka waayaan baarlamaanka runtii waa nasiib darro waxa kale oo nasiib wanaag ah hadii baarlamaankii gartay oo leeyahay xuquuqdii maaragtay dadka aan ku jirin baarlamaanka waa in la tixgeliyaa ayadana runtii waa arrin guula waana soo dhaweynaynaa runtii waxa kaloo meesha jira runtii ummadda Soomaalida inay ogaato loo baahan yahay qabyaalad qaran laguma noqdo waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadan qabyaalad qaran laguma noqdo haddaan dhammaanteen xaq darro ku raadino qabyaalad 4.5 in baa dulman dad badanaa dulman oo sidaada degoodiye ilaa 2004-kii aan wax xuquuq helin waxaa lagu soo koobay wax la yiraahdo 4.5 waana qabyaalad qabyaalad iyo qaranna meel ma wada galaan marka waxaan codsanaynaa in la saxo nidaamkoo dhan dalkuna uu u gudbo nidaam xisbiye badan ah si cid waliba codkeeda iyo kartideeda iyo nidaamkeeda ay u gudubto markaas unbaa loo gudbi doonaa in qofka Soomaaliga ahi uu cadaalad helo inta 4.5 iyo qabyaalad iyo inta lagu daba wareegayo ogaada ummadda Soomaaliyeed qarbay ka sii dhacaysa baarlamaanka uu hambalyeynaynaa inay arrintaa fahmeen waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha soo socda in dalku cagiis isku taago xisbiye badan loo gudbo dadka cadaalad darrada lagu sameeyayna ay xaqooda helaan waxa halkan ku soo dhaweynaynaa Aqil Xasan Cilmi Kaarshe markii aan dib ugu noqdo hawsha iyo taageerada halkan loo yimid aad iyo aad baan baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee dhaqdhaqaajiyay arrintii la ragaadiyay ee foolxumada badnayd aad iyo aad baan u bogaadinaynaa una garab taagannahay uguna hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa haddii ilaahaydmo ilaahay ajara in ka siiyo waxaan leeyahay laba qodob oo midna xogogaal aan ahay oo aan dadka dheeraahay hadda halkan ka khudbayeysaan u malaynahayo midna meesha waxa loo fadhiyo iyo aragtidayda ay tahay yaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo beesha degoodiyeed dad taran iyo tayale weeye oo laga yaqaano dalka Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya dhabtii ma ay ahayn dad wax loogu dhiibo iyo dad u martiya laakiin waa la isboobay waxaad ogtihiin odayaashii 130 iyo 50 ahaa nin degoodiyuhu inuu ku jiray oo oday ahaan loo soo xareeyay
ha ahaatee oday la soo xareeyay oo aan xildhibaan lahayn adduunka xagee lagu arko. Waxaa meeshaas markaati fur u ah oo mataqaanaa fura u ah dhagoodi ximintoodii inay lahaayeen laakiin in la xoogay ma ahan dad la iloobay ma aha marka. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo dowladda horta nin la dhacay xaqiisii baa maqan isagu ma ceebaysna. Waxaa ceebaysan kii dhacay iyo kii wax qaybiyey oo sidaas gartay ceebtu kaasay saaranta. Raallingelin buuxda ayaan ka dhiibaynaa maadaama odayaashii aan nahay arrintaas dhacday oo horay u dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan mar dambe dhicin. Dowladda iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee arrintaasi qusayso waxaan leenahay si taxadar leh xaalmarinaha loo bixiyo xibnihii dagoodii u lahaana baarlamaanka looga dhex jeedo. Waxaan isleeyahay dagoodii dadka wuxuu dheer yahayba nin asagii la dhacay oo nin kaloo la dhacay u doodaya Soomaali hadda nimankan ka hor maana arag nin wixiisinasoo wixiisii la dhacay oo le anigu kaligay waxayga ma rabe ee Soomaali oo dhan cadaalad ha loo sameeyo ugub weeye wax cusub weeye sannadahan dambe waaga horey jidhi halkaas original Soomaaliyaha tihiin raalligelin buuxdana waa la bixinayaa xaqiina ilaahay inuu soo celiyaan rajaynaynaa. Baarlamaanka iyaga sharafta leh waa garab taagannahay. Odayaasha dhaqanka oo ku nool xamar waxaan leenahay arrintaas horeyna waan u galnay oo waad ogtihiin waxba la qaban waadayo oo sixin isku dhufad bay ahaydoo waagii la isboobahayey anigu xamar baan joogay arrintaasna fadhiyo badan baan ka galnay waxna waa nooga suuroobi waayeen madaxdii baan ula tagnay markaas talinaysay. Ha ahaatee waxaan leenahay madaxda hadda joogta ilaahay ha solon siiyo inay xaqsooraan dadkaas walaalaha ah xaqooda loo soo celiyo saamiga ay lahaayeen la siiyo dad waddanka marti ku ah ma aha dad dalka nalale weeye dad Soomaaliya weeye macna ay maanta ku maqan tahay ximintooda cid garan ka dhaa ma jidho odaygii baa la soo xareey intaasuu gurigiisa ka maqnaa dabadeedna asagoon waxba wadan buu albaabka ka bax war ilaahay xaqis maaha waxaas. Ilaahayaan ka baqno ilaahayaan laga baqaan leena. Waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa Cabdulaahi Ceymoy. Arrintan maanta laga dhawaajiyey baarlamaanka Soomaaliya ka dhawaajiyeen waa arrin mataqaanaa fiican. Waxaan u arkaa tii ugu fiicnaed ee qabtaan baarlamaanka mooshinka ugu fiicnaa ay qabtaan waa mooshinkan. Haddaba cadaalad raadinayeen baarlamaanka aad ayaan u soo dhaweynaynaa waana soo dhaweynaynaa walaalaheen dagoodiyana xaq bay u leeyihiin. Markii Soomaaliya laga qaxay ee loo qaxay Itoobiya iyo Kenya loo qaxay dadka Soomaaliyeed ee maatada gacanta ku dhigay ee soo dhaweey waa walaalaheen dagoodiye. Marka waxaan qabaa xaqooda inay ka helaan waa dadkii lagu baxsaday markii Soomaaliya ee burburtay ee Kenya iyo Itoobiya loo qaxay. Waxaan qabaa xaqooda walaalaheen dagoodiye in la siiyo waa mudan yihiin sida walaalkii Caaqil Xasan uu ka dhawaajiyey ugaas in la xereeyey markuu wax la qaybinayna ama waxba la siin ama gudoomiyaha uu sheegay laba xabo canjeero la soo dhigay adigu waxba ma kaliya iska baxlay yiri wax suurtoba ma aha aad ayaan ugu xunnahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa in la soo dhaweeyo mataqaanaa mooshinka ay qaateen xildhibaanada aad ayaan u mahadsan yihiin waan ku faraxsanahay. Soo dhaweynaynaa xogeyaha guud ee jaaliyadda Kilinka Shanaad Dayib Qanyare. Arrinta halkan laga dhawaajiyey oo ammaanta la sheegay runtii waa arrin waqti badan soo socotay soo jirtay inaan loo dhaqdhaqaaqin oo macnaha maxay ahayd aan la dabagelinna ma jirin kulli waqti badan in la daba socday oo arrintaas laga dhardhusugay baa jirtay laakiin still waxba kama soo bixin. Soomaalidu waxay tiraahdaa hunguri ninka ka jecel baa loo dayaa beeshatan waxay xaqeeda ku waysay waxa waayaysna ani aaminsanahay waa dad nabadgashiinada jecel dadka walaalahooda soo dhaweeya in walaalkooda wax u hanbeeyeen markasta wax siiyaan jecel. Runtii 25 sano ka hor markii Soomaaliya dhibaatada ay dhacday sidoo walaalkii aad ceymay ka dhawaajiyey Soomaaliya iyo Itoobiya dadkii soo dhaweeyay walaalahood gacmaha u fidiyay waaye. Waxaan rabaa laba shay inaan dhaha sidaan in kugu hanbeeyeen inaad aan kugu hanbeeyeen oo idin soo dhaweeyeen inaad noo soo dhaweeysaan ee sadkii ciidan lahayd aad halkaa u soo dhigtaan baa loo baahan yahay. Ma ayn dad macnaha xaqoodi dhacsan waaye aqoonteedii aan lahayn garashadeedii aan lahayn dadkan waa dad aqoonteedii leh garashadeedii leh
dhihi kara qaadan kara helin kara UK caanka shacni goosar oo aad iyo aad iyo aad qeyma agteena kale waxaan taageereyna mooshinkii ay keenen baarlamaanka maarta dawladda ay soo hordhigeen ay ku taageerayaan qabiilada laga tagay oo xaqooda la siinin ilaa 2004 ka ilaa hadda waxaan leenahay dawladda inay maarta mooshinkaas noo maarta noo sign gareeyaan oo noo ogolaadaan waxa kale oo hanbaliyo u tiraya dadka xaqaas noo soo dhiciyay oo meesha noo fadhiya oo walaalaheena rag iyo dumar bale waxaan ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay subxaana qaadirka dambigooda dhaafo wixii dhalayna ilaahay cafiyo marka waan ku mahadsan yihiin dadka xaqa noo soo dhiciyay waxaan dawladda u sheegayaa oo aan baarlamaanka dadka maarta ka masuulka ah oo maarta mooshinka la horgeeyay u sheegayaa in xaq darada uusan ilaahay raali ka ahayn anaga Kenya markay noogu yimaadeen dadka qaxootiga ah waa soo dhaweeyney bii aanan ka horgeeyney ilaa 88 ayaan xaqa Soomaalida markay adoonta inay dhacday ay rabtay ayaan xaqa Soomaalida dusha u dhiganay oo aan maartay masuul ka noqono inaan adoontan aysan ay Soomaalida dhicin ayaan masuul uga noqonay laakiin anaga san aanaha idinku ku lisnay noogumay idan hanbaynin marka waxaan baarlamaanka u sheegayaa in xaqa anaga aan lehayn iyo inta islaana umada ee maxamed oo Soomaaliya joogto oo maanta ay leeyihiin calaashan ay ku ay yaraanta ku maartay isleeyin dadka meeshan ma degana iyo maarta aan qorigana wadanin maartay lagu qadiyay in umada intay qatan wax la siiyo ayaan ilaahay ka rajaynayaa xaqana allah tuso baarlamaanka halkaan waxaan ku soo dhaweeyneynaa duniya jimcaale waxaan baaq u diraya baarlamaankeena sharafta leh ila iyo hadaan si tixraaco 2004 kii ila iyo maanta waxaan ahay dadka xaqooda la duudsiyay oo xaqooda ka maqan yihiin annaga iyo in kaloo na soo raacda marka waxaan aan ka codsanaynaa dawladda inay xaqeena na siiso maadaama mooshinkii maanta baarlamaanka hor yaallo waxaan taageersanahay inay na siiyaan xaqeena Cornel Gober oo dalay dib laga yaqaano Soomaa odayaashii xiyaarta ka soo qayb gashay oo u timid taageerada beesha tan ay wax ka maqan yihiin iyo Soomaalida xaq darada ay xuquuq badan ugu maqan tahay sida la sheegay dabti markaan u aadalno nin bay waxa la yiri orodo geedo soo tiri waa ortay oo geedo soo titri iyo yaq buu ka soo tagay yaq buu ka soo tagay markaa buu yiri geedii waa soo tiriyey hadda yaq buu ka tagay la soo anigu waxaan qabaa qabiil baan wax ku qaybsanay kuma qaybsanin deegaan kuma qaybsanin degmo kuma aanan qaybsanin dad degan iyaan deganan kuma aanan qaybsanin qabiil baan wax ku qaybsanay hawiye daarood dir digil iyo mirifle iyo beesha shanaad intaasaan wax ku qaybsanay kuma aanan qaybsanin wax kale okay degoodii ma degaa ma dega kuma qaybsanin wax waxaan ku qaybsanay qabiil cad degoodii waxaa la yiri hawiyaata war xuquuqdaydi xuquuqdaydi war degoodii wadaa qaba aanina hawiyo wadaa qaba war wax la iskuma saafe baadida meel ay jirin looma doone war qabiil baan wax ku qaybsanay Soomaali xuquuq kale igama maqne hawi xuquuqda aan kugu lahaa halka dhig aniga daarood igama maqne xuquuq anigu dir igama maqne xuquuq anigu digir imrifi igama maqne xuquuq nimankan bees sharaadna xuquuq igama maqne hawiye xuquuqdi beelaha aan baarlamaanka wax ku laheen oo hawiyaha lagu tiriyey xuquuqdooda halkaa dhiga halkaa iska soo dhiga tusaale soo qaadanaya anigaan idin la hadlaya taliyaha qaybta 77 ayaan ahaa
أبادولها سبن سبن هذا سومالي أنا ننتقن سيبان كل نقضي برسنسال بليسنن ويردي سيبان اللي هو أقل هذا إنان برسنسال بليس أن ويردي كنتم كن أعيدن أن حكومة أبادولها سبن سبن بانا هاي أو ويردي ستورة بنادر أم حمر أردن إيه انت الله هرير ماشي انجير عبد القادر شي علي مدح هوغان كان اسموها نقاد اسمعي كل شيء وحان لها وزير وحان لها تليال قوت وحان لها تليال عيدا وحان لها سفير ولا ولا لها يهويو إلهي حقها أنتو صقو حقوق دبني آدن كأد إسلي ليدهين هبوبين إيه هالكا إسكاديقا إفراع عمر صلات سيدة إسكو دوبني دالي أو سومالي نمدو كجرتو أو والالتي نمدو كجرتو أو قوغشان عاوة غيلة كييرتا أنا سوقو نمد رونتي واكها بليين آيا وحان ربعين آيرا هذا ودامدان وحان كجوغنا إقوال أبرجونتي ترانسبارنسي قفل بحقيسه إنه هلو فيرنس وحليرة ده هدان عدالة جرن دولة مجرته قف بناء آذن أو إلهي أبو رنا لقى متى كر معنا صبر كأصبرتين وقت قادل قادتين حقي إنه مغناء مسنيدين سومالي ده تساس معني وصبر بدن لقى مهلو باش التاني وبل أقوي هنا وبدن ده دقن دل كان حق له ده كان وحق بتي حق و 48 hours و اين كويلان هدي لا يراد ان هدي لا يراد دولد و غبا غبا وقتي و اسك دن يحي و خان رجينينا انت ربان يا انت بدن و حقيران سومالي هدي اس حقيران ميل ما غارايان دولد عدالتنا ما هيلايان نولش و خي كو فيعنت ان عدالت ددك ما عرفت لا سينو عنو غاغا ان اسينتو نينك ناغا قبناغيس سينو و خان رجينينا ان شاء الله ان عدكنا و خ قبت ددكان او غارو سنانت يوم حي تعاوس اسوغ نيمد قبيله سوغ ما انا نيما سومالنيما اسوغ نيمد حق نغا مقن او امد كلا كمقن اي حق بيشان كمقن با الهي ايدنكيس حدان لهلين بلكست هلكان سو فريسن ان شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحا عاو هلكان كيناي ونو ايماناي ان ان ودودينا حقوق ديني انغو اه قبيلكا وين اي دغوديغا اي دغن ميل كستا sida Somalia Kenya Ethiopia all of them were degan hay aniga waxa ku dhashay Muqdisho waligaa ma arkin meel kale to markii Kenya la tagana waxa lagu leeyahay dadka Soomaaliye ka imaaday waxa xuquuq kuma lihid Soomaaliye ah ka doono markan Soomaaliye joogna waxa lagu yiri waxa kuma lihid marka cirki ma wax ku leenahay wa saare kan baan rabaan iri markan meesha tagay waxa la yiri saaxib Soomaali ka imaaday ka baan raaq muulihid caafimaad nagu dhaaf aniga oo ah qabiilki meesha deganay waxa la leeygu leeyahay waa run Soomaali ka imaaday Muqdisho ka imaaday meeshaas interview ayaalo wayna ka baxday interview ga asaga mana aqaan afkooda mana noqon karo idiga dhakay ka dhigi kartana ma jirto aniga Muqdisho aan ku dhashay Muqdisho aan ka imaaday I'm from Muqdisho no one is did kara ma jirto sax waxa halkaan ka hadleena aw sheegayna madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh waxaan ka codsaneyna xuquuqda anaga aan ku leenahay isaga haya waa inuu nasiya halkaan waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno Cabdi Qaadir Carab maanta meesha waxa loo hadlayaa macnaha qabiilka Dagoodiye oo xaqiisi macnaha la waayay macnaha su'aalooyinka meesha ka soo baxay waxay tahay Dagoodiye waa qabiil aad u balaaran oo macnaha xoolo dhaqata ah oo geela aad u dhaqdo oo dhul balaaran degan from Hiiraan to balka ila Jubooyinka ila muxuu aha Kenya oo macnaha Wajeer ila balka Mandheera balka degan dhinaca gobolka Liibaan degan gobolka Bali oo Ethiopiana balka degan
وقبيل أدو بلارن مرك حقي سوكو مقنادة مرك لسويديو أنا وعائلين هوية وعائلين جونبا نجدلنا مرك أولا ليال هذا أبو فرحسان حقيقي أنا أستأكتن برلمان كما دام أوفر ديو بدحويني أنا شرفت له حسن شق محمود وعك عصنا إنه معنا عصي دتك ولا له إنه أو أقبله وحاكله عصنا رئيس وزارها رئيس البرلمان ك دمان حبناها برلمان كجوجو قاسة حبناها لحدي لحدي كود حلبان وهوية إنه أستأكتن كو لحدي كود درات إنه أستأكتن لحدي كود معنا دارات sidoo kale waynu istaagan kulli waa in macnaa duru macnaa xaq darada laga wada hadlaa si xal loo helo wa salaam aleekum si ku sii dheerano waxa rabnaa inaan sheekh ahmed sheekh jamal sheekh ahmed inaan ku soo dhoweyno macnaa anoo ku hadlaya maaragtay beesha dagoodi u dhashay oo magaceeda ku hadlaya waxaan horta markii hore u mahadcelinayaa marti sharafta maaragtay qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay arintan motionka maaragtay lagu taageerayo beelaha ay wax ka maqan yihiin ee ku dhibaateysan wadanka Soomaaliya marka waxaan leeyahay walaalayaal maaragtay aad iyo aad baan idin ku mahadcelinaynaa maaragtay sida sharafta leh aad noo sharafteen oo aad nagala soo qayb gasheen waxa kale oo jira gabdhaha walaalahaya ee meelo dhaadheer ka yimid iyagana sidaas oo kale ee guryahooda ka soo baxay waqtigan haadirka ah ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ilaahay idin ka baryaynaa in ilaahay subxaanahu wa ta'aala idin ku nabadceliyo guryihiinni waxaad ka timaadeen caruurtiinni waxaad maaragtay u hurteen caawa inaad maaragtay dhibaato halkaas waxaad ka hadlayseen gabdhaha qaar ka mid oo halkan soo istaagay oo ku hadlaya magaciina macnaha waxaad dareemaysaa maaragtay maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya macnaha inay tahay maaragtay xuquuqdeenni macnaha bulshooyinkaasoo dhan aan u hadlayno maanta nomaal dagoodiyo kaliya maaha laakiin bulshooyinka Soomaaliyeed ay ka maqan maaragtay baarlamaanka ayaan u hadlaynaa halkan u taaganahay caawa macnaha waa la qaban doonaa kuwo kaloo macnaha fara badan dad fara badanna maaragtay ii sheegiin way ka hadleen arrintaas anaan ku sii dheeraanaynin macnaha ay tahay waqti dambe macnaha mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynaynaa sida sharafta leh aad nooga soo qayb gasheen runtii waa munaasabad qurux badan ujeedka laga leeyahay waxa weeye munaasabadan sidii horeba loo sheegay waa intaa oo keli ah wax kale ma aha waa message loo dirayo baarlamaanka federaalka iyo dowladda federaalka oo xasan sheekh maxamuud gudoomiyaha u yahay professor jawaarin uu baarlamaanka madax u yahay message-kaasi waa la sheegay xog ogaal baa ka hadlay wax garad baa ka hadlay qaybaha kala duwan bulshada ayaa ka hadlay waxaan u malaynaa looma baahna marka hadal badan oo aniga ekoon uma jeedo beeshan sida hore loo sheegay Colonel Goober u sheegay ismaqalna wax yar raali ahaadaya ismaqalna wax yar xogaa buuq hal joojiyo beeshan waxaa ku dhintay oo u dambeeyay saraakiil ku baabaday askar baa ku dhamaatay dalka xoreyntiisa aniga runtii hadda idin la hadlay nafteyda walaalkay Xasan Maxamed Aadan oo Finland ku nool wuxuu haystaa shahaadada qalinka 64 dagaalkii Dabagor yaala la yiraahdo ragga difaaca ayuu ka mid ahaa bilad qalin uu ku haystaa ogeysnimo ah Finland uu ku nool yahay waxa u dambeeyay oo ku dhintay xoreynta dalkan in cadawga hadda haysta laga xoreeyo General Gordon oo madaxana taliyihii gobolka Shabeellada Hoose ahaa ayaa u dambeeyay saraakiisha ka horeysay iyo askarta ka horeysay iyo aqoonyahanka ku dhintay iyo ummadii u soo halgantay dalkan dadkii soo halgamay qayb ka ahaayeen runtii waxa nasiib darro ah marka in garashadu ay halkaas noqotay sixitaanka uu dheeraaday qaladkii dhacay 2004 sida loo sheegay beesha runtii anigu xamar baan ku koray laakiin beesha sida loo sheegay labada wadano dariska ah oo Ethiopia iyo Soomaaliya ama Kenya labadaba dadkii Soomaalidu markay dhibaatada dhacday ku qaxeen Soomaalimada dadka lagu tilmaamo beelaha lagu tilmaamay ugu horeeyaan oo ugu horeeyeen runtii steelna sidoodii bay ahaanayaan isma bedelayaan waxba la idin yeelay adinkuna waxa leeyahay ma dhacayso mana laga rajaynayo insha Allah waxaan rabaa marka insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo inaan message-kaas gaarsiino ummada Soomaaliyeed garashada leh aqoonta leh wax garadka ah baarlamaanka sharafta leh message-kan sida hadda hore uu sheegay walaalkii Xasan Cilmi Kaarshe wuxuu yiri adeegii nabadoonkii beesha loo xareeyay 135 mid ka ahaa ilaa wuxuu tagay ilaa Turkiga ragga la geeyay buu ka mid ahaa intaas oo bilood uu gurigiisa ka maqnaa Cabdi Xuseen Cabdulle waxaa nasiib darro noqotay inuu gurigiisa ku noqday isagoo faramaran oo waxba aan gacan ku haynin waa nasiib darro ka dhacay ka mid ah waa nasiib darro oo wax aad iyo aad loogu xumaado waa wax ma taqaana murugo leh steelna hawshii weli waa u fadhiyaa oo waa 24/7 waa u taagan yahay
أقوله هذا إنه قل له هيد برسور قلعه ووزير كحيان كوزارة قرشين تسكاش جعاد عالمي جا وهبني مالين سكان مسجد جيز كله وصعد لكن أنا لقاه صقاد أنا فورتشنالي يصيدوا كله متقن برسير سا سارة علي حسن وأيضا رنتي إلى حد كل جوري هذه حوله هذا وقتك توكم مكان وحن رجعين لنا هنا وحكسوا بحان وحن سيجار وقوم هاد نقر بارنتي مامولكا iyo wax garadka iyo uqaasha iyo madqana dhaqanka reer Hiiraan oo garasho dheer kadib gartay reer Hiiraan kaliyan dhihin iyo reer Shabeelada dhaxaba beesha inay degtay labada gobol inay degtay go'aamiyay xubintii lagu lahaana diyaariyay oo xagaas runtii maanta ay ka soo bilaabatay laakiin nasiib darro jubada dhexe still waa laalan tahay inkastoo wax ay tilmaameen aniga naftayda abahay wuxuu ku aasiyay baar dheere jubada dhexe meeshaan deganahay ugaas baan noo joogo oo wali magaciis leh ugaas sheekh maxamuud ayaa baar dheere noo joogo oo umad balaaro ilaa kismaayo dr abdulqadir sheekh cali waad maqleysaa bal meesha uu ku dhashay umada markii deegaankeedu intaas yahay dhinaca kale bay iyo bakool markii la yiraahdo culimada diinada ka horjoog u ahaa sheekh abdullah aadan rooble iyo sheekh cali udugay labada gobol hoggaanka culimada ninka ahaa way labada gobol beesh way degtaa wiilaba waxay sii degtaa bakool ay ugu sii badan tahay meel walba oo wadanka laga tilmaamo meel ay deganeen male laakiin nasiib darro dhacday waxa la yiri ma taqaana wadaad loo sheeg ku xumeey waa mas'ala xumeeya mas'ala xumeeyn baa dhacday dadkii wax qoraayay ayaa si xun loogu wax loogu sheegay kadibna waxa dhacay inaan laga daba tagin ma dhicnaamin in laga daba tagin la saxo waa nasiib darrooyin ku nagu dhacay kamid tahay anigu markii runtii waxaan leeyahay war hadii aad garan weysan shalay inaad wax saxdaan maanta waa inaad wax saxdaan 2016